kala fadhigiisa ka ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland oo shir gudoomiyay gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa mudanayaasha golaha wakiilada Soomaaliland lagu wargeliyay inay waajibkooda ka gutaan mooshinka ku saabsan todobaad xubnood ee komishanka doorashooyinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland intaasii kadib waxa arintaasi si weyn uga biyadiiday xildhibaanada ka soo jeeda gobollada bariga iyo galbeedka ee jamhuuriyadda Soomaaliland jawiga golahuna waxa uu isu beddelay sida tan intaasi kadib mudanayaashan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in arrintaasi aanay ahayn mid cadaalad ku salaysan waxaan ka soo baxnay fadhiga golaha wakiilada annagu ah xildhibaanada gobolka awdal selel sanaag sool iyo buhoosi waxa weeye dhulbahante warsengeli samaroon ciise qabyaaladda adeer in laysku garto oo fasaxanta waxaan ay xildhibaanadii ka soo tageen deegaanada waxa laga hortaagan yahay diiwaangelintii muwaadinka ID kaarki qofku muwaadinka xaqa uu lahaa baa dhibaato maal walba aan ka mudanaa aan ogolayn oo wasaaradda arrimaha gudaha inay geysho ID ma ogola baran uma ogola taleex uma ogola buuhoodna uma ogola bariga sanaag uma ogola gobolka badan uma ogola gobolka buuhoodna uma ogola xagga galbeedkooda diiwaan ishatayeen laakiin saamigii baa dhiman oo cadaalad in wax lagu qaybsado aan la ogolaysan sidaa darteed maadaama oo la yidhi laysu joojin maayo laysu joojin maayona su-aalna ka socon mayso digtoonow dib u jeeso horay soco ma soconayso dib dambe su-aalna lagu socon mayso nin walba xaqiisa ayuu goosanaya waanu ka soo baxnay go-aanka xisbiyada laleeyahay xisbiyaha ku heshiiyey oran maayo waa saddex nin oo isku qolaa ma oranayo xisbiyadaba shaqa kuma lihin hadaanu meelaha xisbiyadaba kuma jir madaxba kama lihin xisbiga ma lihin ma oranayno geli mayno ma ogolin heshiiska haddaan saami qaybsigiisa cadaalada loo helin adeer ama maxkamad geeya ama ftada abeed geeya ma gelayno haddaan dadka la diiwaan gelin oo sansis la samayn oo cadaalad wax lagu qaybsan oo saami qaybsigii la sixin ma gelayno saasaanu shacabka iyaga wakiil ka nahay cabashada bilahadanafida waad maqlaysee sidaanu wararka ku haynana waxaanu maqlaynaa doorashada waxaa lagu gelayaa sidii horaa lagu gelayaa war ilaah baan idinku dhaariyey anigoo ka mida beelaha qayb ka mida beelaha ah inkastoo aanu dhannahay war lix kursi baan ku fadhinaa haddaanu beesha dhubaasanahay hati oo dhamina toban kursi baan ku fadhiyaa war macadaalad baa sidaas cadaalad maaha mana yeelayni waxaan rabaa in sidaa lagu socodsiiyo waxaan doonaynaa in dadka iyagii la tirakoobo xukuumaddu inay mas-uuliyadda qaado annagoo aan diidanayn in doorashadu waqtigeeda ay ku dhacdo annagoo aan diidanayn heshiisyada sida saxa a loo gelayo annagoo aan diidanayn waxaanu leenahay waa in horta saami qaybsi la helaa maxaanu golaha kaga mid noqonnaa maxaanu beelaha iyaga wakiil kaga nahay waxaanu wakiil kaga noqonnaa dhulbahaanta oo lix kursi baa idiin fadhiya baanu kaga noqonnaa warsangeley oo afar baa idiin fadhiya baanu kaga mid noqonnaa samaro waad ogtahay cabashadeeda ma garatay annagoo isu dhan haddaanu nahay beelaha ayuha nebiga aanu nahay haddaanu nahay ayuha nebi waa sidaa wey macno waxaanu leenahay war waa in lasoo dhigaa saamigii waa in saami qaybsi la helaa inaanu ahaa sidana cadaalad ma aha cadaalada ha lagu dhaqmo go-aankii maxkamadda ha la fuliyo waxaan maqlayaa maxkamaddaa loo gudbin doona war maxkamaddu matu go-aankeega dib u gurisa ku noqotaa sharcina maaha haddii maxkamad loo gudbiya hadday kale doorashadaa kuma geli karno kumana galayno saamigii Soomaaliland aan ku lahayn haddaan beelaha furanayaasha nahay ayaa loo baahan yahay ha lagu soo daro waa xiriirka wasaar telefishinka madaxa banaan ee Star Hargeysa.